wasiirka wasaaradda qorsheynta somaaliland oo ay weheliyaan ergeyga gaarka ah ee midowga yurub ee somaaliland iyo soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbera mareeyayaasha dekedda berbera iyo wakaaladda biyaha ee berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashruuca horumarinta berbera gaar ahaanna mashruuca batalaale mashruucan oo ay maalgelisay midowga yurub si wada jirana ay u hirgelin doonaan dowladda hoose ee degmada berbera iyo hay-adda un habitat ugu horeyna munaasabaddan oo ka qabsoontay batalaale ayaa waxa ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada berbera cabdikariin aadan siciid iyo sidoo kale duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan inaynu halkan ku dhagax dhigayno mashruucyarihii ugu horreeyey ee mashaariicda baaxadda leh iyudu ka maalgelinayso gobolka saaxil gaar ahaana magaalada berbera oo qayb ka noqonaya horumarka dalka ka socda iyo horumarka gobolka iyo degmada ka socda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa european unionka eu ayaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad oo mashruucan maalgelisay runtii muddo dheerna aanu kasoo wada shaqaynaynay waxaa kalan u mahadnaqaynaa hay-adda un habitat oo fulinteeda nagala qayb qaadanaysa mahadnaqa ugu ballaanna waxaa leeya wasaaradaha qaranka ee halkan fadhiya ee ku shaqa leh arrintaas oo runtii qayb weyn ka qaatay hirgelinta mashruucan reer berbera iyo reer somaliland ba waxaan ugu bashaaraynaynaa mashruuca aynu muddada sugaynay ee covid-19 kadib inooga dhigay inuu maxay tahay maanta aynu dahfurkiisa qaybtii ugu horreysay waa mashruuc mug iyo baaxad leh runtii horumarka waxaa la yidhaahdaa horumarku waa dilaaga ama dabargooyaha qabyaaladda weyn haddaad horumar aragto horumarku wuxuu ka saaraa qof jeclaysiga iyo abaanka iyo tolaayda intaba wuu tirtiraa horumarku sababtoo ah bulshadu waxay garataa danteeda inay danley tahay oo halkaa wixii kaga jira uun ay anfacaan saddex jeer ayuu qofku horumarku anfacaa marka koowaad magaalada ama gobolka ama degmada ee danta guuda u timaada ayuu anfacaa marka labaadna manfaceeda ayaa soo gaadha horumarka oo ka dhanaansadaa horumarka qofka muwaadinka ahi marayaha guud ee degedaha somaaliland injineer siciid xasan cabdilaahi iyo guddoomiyaha gobolka saaxil doctor axmed maxamed xaashi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay guud ahaan dalka gaar ahaan gobolka saaxil iyo degmada berbera waxay u tahay sharaf dheeraada inuu mashruucani ku soo kordho uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha degmada iyo xogayaha guud dowladda hoose ku soo dhawaada gobolka saaxil magaalada berbera oo ah meel ku habboon oo horumar ka socdo oo ay nasiib maanta ay u yeesheen dadka degan magaalada berbera in maanta aynu mashruucan dhagax dhigno oo la bilaabo oo halkan ka bilaabmo kaasoo runtii horumarka ka socda magaalada qayb ka ah sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray mas-uul ka socday hay-adda un habitat agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta jamaal cabdi muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha somaaliland cabdinaasir caydiid maxamed this will continue to be implemented I think from next week this project should start to happen on the ground and I just wanted to also further acknowledge the partnership that we've had with the EU with Berbera Municipality this has spanned over 20 years and we've done a lot of things together and we will continue to do that because we believe a strong partnership helps to build quality of life for the people mashruucani waxa uu bilaabmi doonaa wiiga soo socda sidoo kale waxaan doonayaa inaan garw aqsado wada shaqaynta aanu la leenahay dowladda hoose ee degmada berbera iyo midowga yurub oo ku dhow 20 sano waxaanan wada qabannay waxyaabo badan wada shaqaynta fiicani waxay naga caawinaysaa inaynu dhisno tayada nolosha ee dadka handaafiyo si wada jira lagula dadaalo inuu noqdo mid guulaysta oo midho dhala oo dhammaan xeebta somaaliland tusaale u noqda waayo mashruucani keliya berbera mudnaan maaha wuxuu mudnaan u yahay dhammaan dalka jamhuuriyadda somaaliland oo dhan intaan dhex maraynay magaaladu ha laga weynaado magaalo meela ka waaweynaadaan laakiin qofka tayar wax ka tara ayuu maataweyna wax ka tara hal bac iyo hal caagad oo magaalada dhex taala arki maysid kumaanaan arag saaka intaan dhex mariyay taasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon ugu hambalyeynayaa maamulka dowladda hoose iyo bara saaxiibkooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka oo dhan oo xil iska saaray iyo dadweynaha reer berbero iyaguna haddaan la shaqeynin daana shaqo qabsoonteen aad baan idinku hambalyeynayaa mashruucana waan idinku hambalyeynayaa kolley mashruucana wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka tari doona oo soona jiidan doona kolley dad badan oo ka mid a maxay dhahay dalxiisayaasha reer somaliland ugu badan doona
gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay ergeyga gaarka ah ee midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadi. Berbera engine is running, but an engine without wheels will not work. But the engine of Berbera is running. We, the European Union, with the help of UN Habitat, we are putting fuel to this engine. But the real engine are the municipality, those people that are engaged. Ergeyga gaarka ah waxa uu sheegay in mishiinka horumarka ee magaalada Berbera uu dhaqaaqay dowladda dhexana ay tahay taayiradi uu ku soconayay, waxaana mishiinka wada dowladda hoose ee Berbera. Midowga Yurub iyo daneeyayaasha Soomaalilandna waxay ku dadaalayaan siday shidaal ugu shubi lahaayeen mishiinkaasi siduu meel fog u gaadho. Waxaanan ka codsanayaa in la sii xoojiyo sidii mishiinkaasi u dhaqaaqi lahaa. Ambassador, Berberi uma baahna donation, uma baahna. Berberi waxay u baahan tahay dayn laamaahiyo oo wareegta, oo markay mashruuc maalgelisoba ay mashruuc kale ku maalgeliso. Lacag taa keliya ee maanta 700 milyan euro ahi waxay noqon karaysaa lacag wareegta, iyaduna kharashta ma kaga bixi maayo. Berberina waxay rabtay ku qabsanaysaa, marka waynay gelisaa mashruuc lacag ka soo bixi karto, oo dabadeedna lacagtaasu lacag wareegta inay ahaato. Ijinka Berbera ayaa dhaqaajisay taayirada Berbera gelisay, inaguna saad u sheegtay waxaynu isugu tegaynaa sidii shidaalka loogu shubi lahaa, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday tahay saaxiibada caalamiga waxyaabaha ay ku biirinayaan. Gabmute Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.